waxa loo baahdaa oo la yimaadaa oo awoodda lasoo saaraa ama xukuumada ha ahaato ama mucaarid ha ahaatee ayaamaha doorashooyinku jiraan sida maalmahanoo kale reburco waxaa ku beegan oo ay tahay inay ka faa'idaystaan cidda ay la gorgortamayaan cidda ay u codaynayaan cidda ay la jirayaan inay ku xidhaan wax danta magaalada iyo gobolka ah la'aanta maamul daaddejin xarumo dhan oo dowladeed oo wasaarad leh oo wakaalada leh oo hay-ado madax bannaan leh oo ururabulsho leh oo somalilan ka howlgalaa baan ilaa imanka gobolka togdheer iyo degmada burca xafiisa ku lahayn wasaaradaha qaar baan maamulkooda iyo waxtarkooda aanu sooba gaadhin hay-adaha qaar baan kama jirin madax bannaan saas daraaddeed waxaa weeye burca wax badan bay ku weyday soo gaadhsiin la'aantaa la soo gaadhsiin la'yahay nidaamka dawladda iyo hay-adaha dowladda daawadayaal maanta waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa aqoonyahan axmed khaliif oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka togdheer inta badanna ka shaqeeya barnaamijyada arrimaha bulshada aqoonyahan maalmihiina soo dhaafay waxaad qabateen dood cilmiyeed ku saabsan xaqabadaha horumar la-aaneed ee ku gadaaman gobolada bariga gaar ahaan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer haddaynu nimaadno magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer aqoonyahan maxaa isleedahay burco ay ka maqan yihin kulankaasi wuxuu daaranaa balin laysla eego oo la gorfeeyo oo laga hadlo caqabadaha ragaadiyey magaalada burco iyo guud ahaan gobolka tog dheer marka aniga kaalinta ama doorka igaga aadanaa ee aan ka hadlayay wuxuu ahaa caqabadaha n burca ku gadaaman ee horumarkeeda hortaagan haddii markaa aan qodobadaa mid iyo laba aan ka sheego waxaa ka mid ah nombar cunaqabatayn maaliyadeed mid amni iyo mid sharci saddexdaba to maaliyadeed haddaan ku horeeyo magaalada dhan ee intaa leeg ma haysato ildhaqaale ildhaqaale oo ay kasoo galaan dakhli oo laga sameeyo dakhli kama soo kama jirto magaalada magaalo marka la doonaya in la horu marayana waa in loo sameeyo ila dhaqaale oo ay dakhli kasoo gelayo oo islamarkaa ay horumar ka tiigsan karto talabaad waxaweye sharci xeerka xeer labiyo toban ku caanbaxay iminkana laga dhigay xeer t t wuxuu gobolka tog dheer ku hayaa laba caqabadood labada caqabadood mid waxa weye mid maaleydeed oo waataa an sheegay waxaana weeye dakhliga dawladdu ay kusoo celiso gobolka ama degmada taasoo runtii aan u qalmin marka loo eego babulethonka ku nool marka loo eego dakhligay soo saarto marka loo eego jiritaanka e, magaalada burco xeerkaas mar kasta oo laysidhaahda ka hadla e, ama baarlamanka waa la siyaasadeeya ama se qolada ka hadlaysa lafteedu waxay ku beegaan wakhti siyaasadeed taas daraaddeed waxa wey xeerka in laga qaado e, siyaasada oo si bulsho maadaama uu horumarka bulshada taabanayo in loo qiimeeyo arimo bulsho oo dhaqaalaha iyo nolosha dadka taabanaysa lagana daayo marka lagu beegayo meel siyaasadeed oo ay sax ku tahay markaa in si guud looga hadlo oo baarlamanku iyagoo midaysan ay ka hadlaan war magaaladan dalkay ka mid tahay waana magaaladii labaad ee somalilan ugu weyneyd marka in laga hadlo caqabadda xeerkaasi wuxuu kaloo caqabad ku hayaa xeerkaasi degmooyinka magaalada oo tusaale ahaan gobolka togdheer wuxuu ka kooban yahay abya labiyo labaatan degmo labayo labaatankaas degmo degmo waa e labana waa b dhammaan inta kale waa dhiid dhiidu waa halka ugu dambaysa waana degmooyinka ugu badan ee gobolka togdheer waana gobolka ugu degmooyinka dhiida badan taa macnaheed waxaa weeye degmooyinkiisii saddex ka mida mooye inta kale way adag tahay sida horumar loo gaadhsiiya taasna waxay ubaahan tay in laga fakaro oo isla markaa caqabadaas laga dulqaado caqabada saddexaad ee iyaduna halkaa ku jirtaa waxaa weeye mid amni urco waxay ku jirtaa rerzone waxa weye macnaheeda rirsone meel aan loogu talagelin in wafdi caalami ah seexan karaan dhiman karaan islamarkaana mashaariic waaweyn aan laga fudlin karayn wax badan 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 bay burca ku weyday calaamadaacaas xukuumadda markaa waajibka saaran waxaa weeye inay sababayso oo riisan dhab ah oo la fahmi kara ay keento maxaa loo calaamadiyey magaalada burco yacni maxay tahay amni darada ka jirtaa in laga hadlo weye in la sababeeyo weeye in laga dulqaado waayo loo xanibnaan maayo intaas oo sanay magaaladu dul qaadanaysa in layidhaahdo amni daraa ka jirta iyadao oo wax riisana balo jira aanay jirin waxaa intaa dheer iyaduna qodobada ka mid a la'aanta maamul daaddejin xarumo dhan oo dowladeed oo wasaarad leh oo wakaalada leh oo hay-ado madax bannaan leh oo ururabulsho leh oo somalilan ka howl gala baan ilaa imanka gobolka tog dheer iyo degmada bur'a xafiisya ku lahayn سردا قاربان حفیز بالهای سردا قاربان مامل کود یه وحتر كود آن سو به گری هایی ده قاربان کبیترین مذاح بنان سس رده دو حویه بر عوحد سو گرسین لعنت هل سو گرسین ده وسارد وکالد هایی دم بنان intaba taasna waa caqabad caqabada wa kala jirtaa waxaa weeye shaqo la-aanta dhalinyarada shaqo la'aan badan oo baahsan baa magaalada burca ka jirta oo dhalinyarada soo wajahday fursadahoo cidhiidhi laga dhigay oo maamul daaddejintaa la waayay darteed qayb ka ah oo qayb ka ah in magaalada dhaqaalaheedii ama circulationkii lacagta uu yaryahay oo meelaha loo shaqotaga ay kooban yihiin waxay keentay in dhallinyara badani ay ku shaqo weydo taasna waa waajib saarnaa marka hore xukuumadu inay dhallinyarada shaqo u samayso oo la hago oo la mustaqbalkooda laga fekero ta ugu dambaysa ee caqabadaha aan u aragnay waxay ahayd magaalada burco ama gobolka togdheer waxa aad iyo aad iyo aad ugu soo badana wa id b id byadas waa dad magaalada jooga oo la odranayo duruuf baa jirta magaalada koonaheeda kaamam yaryar looga sameeya taasi waxay keentay in dad badan ay ragaadiso taawaxaykeentay in burca ay noqoto degmooyinka guud ahaan geyga soomaalida marka la eego san xogta ku hayo gobolka abaydhaba unbaa ka badan caabadahaas baa walaal jira aqooyahan maxaas leedahay waxaasoo caqabaada tirisa way sababee n walaal sababuhu way badan yihiin n waxa ugu muhiimsan dee in aanay jirin dowladaha afrikaanka

islamarkaana u dabranayn inay helaan waxyaabaha ka maqan oo dhan wax kaloo qayb ka ah de xukuumadda dadkii kugu jiray inay inay de kuu howlgalaanoo kuu soo gooyaan abay ahayd xelka waxaan u arkaa uga horrayn in la helo bulsho baraarugsan oo danteeda u foogan oo dareemi karta caqabadaha iyo dibu dhaca haysta inta ay leegyihiin iyo heerka ay taagan yihiin laba xalka waxaa qeyb ka noqon kara in la helo guddi horumarneed oo u taagan burco horumarkeeda oo dabagelaysa meel kasta iyo mar kastaba meeshay la gasho namber saddex in la helo iyagana bresher grobis wax layidhaahdo oo riixaya oo daba soconaya waxyaabaha burco ka maqan dad fara badan oo waxtar leh oo magac leh oo muuq leh oo magaaladan ka soo jeeda oo adduunka meel kasta ka joogaan in la helo markaa isku tashi iyo isku tiirsanaan sidii ay u horumarin lahayaen magaaladooda brco waxa loo baahdaa oo la yimaadaa oo awoodda lasoo saara ama xukuumada ha ahaato ama mucaarid ha ahaatee ayaamaha doorashooyinku jiraan sia maalmahan oo kale taas bedelkeeda raa burco waxaa ku beegan oo ay tahay inay ka faa'idaystaan cidda ay la gorgortamayaan cidda ay u codaynayaan cidda ay la jirayaan inay ku xidhaan wax danta magaalada iyo gobolka ahmacmil kushubasron oo hel anlimited internet muddo afartansaacadood a adigoo isticmaalaya xidhmada keenaan haddii aad haysato doolar garaac xidig fi5 afar gees haddii aad haysatid kash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 5 afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga ee keenaan waxaa kaleoo biribidkaaga u badelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya xidig saddex for afar gees kadibna dooranaya numbar o kainaan macmiil waad ku guulaysatae xidhmada keinaan oo kuu shaqaynaysa muddo afaraaatan saacadood a